ciidan ba markaa reerka basho kulan walba ka fadhee oo reerkan ku soo beeganaha ismeer laga sagal waxaa loo beliyay shub intaan ku soo gelinay mar irti intaan ku soo gelinay oo keli yaa loo beliyay waxoogay halkaa markaan joogno ee odagaan la hadalnay odagiina uu na wareystay xagaanu ka nabad iyo wax anaguna aanu idhi bal biyeyi horta waxuu nagu qabo ee biyo wixii loogu maqan yahay ayaa waxa loo yimid ciidan ciidan baa markaa reerka naga soo baxay anagu ciidanka mara ma u fadhinaa waxaa ma lacaba oo kolkii dambaan ogaanay inay ciidanku dee la socdeen qaarkooda noo sheegay horta ayaa nagu soo baxay oo biyo noo sida markaa aqalan kala soo baxay biyihii markii lanoo dhiyay midkaa madeeba sala nagu dhiyay ayaa guriyinada nagu qabsay markaa dib baan ugu noqonaya horaan iyaan maaragtay kolley wa aan ugu waroomay laakiin dib baan waxoogay idigu yar maaratay baabaahinaya madeebadii baa lanoo dhiyay sababta lanoogu dhiyay madeebada waxay horta guryaha nimanka dee kuma qabsan kartaan adigoo socda waad iga shakeeya laakiin dad biyo u jira anaguna biyaha baahin weyn baa noo qabtay oo anigu markaa waxaan aamsan aniga lafteeda malaha weligaa biyo ka dhigin mismasa weligaa biyo wallahi malaakiciidi xumaystaa igu jirtaa aniga lafteeda deedna hamuun baan u qabnay gaar aan u qabno biyaanu ku boodnay iyo qabashadii ay qoryihii qabteen ayaa yaa isku mar ahaa anagu markaa qoryihii baanu anaguna hareeraha qabsanay deedna waxaa looga soo daatay oodda dusheed baa looga soo daatay rag labisan oo dileystii xilan tuurtiya ayaa noo soo daatay anagoo ku isla marantay afartii aan qoryihiasanayo qoryihii waa naga qaaday anu markaa koord baan xidhnaa weyn oo naan tobiya gobasha etoobiya yaan xidhnaa waxaan ka doondoonay bambo bale jebiya ku jirto ereen oo aan dabacsanaa markaa intaa dee maaratay reeyga xigtaba yaa anaguba inaan isla degno tiina waan ka waayay deedna sidii wax gagabay oo kale oo dee naxdintii iga xoog badato kale ayaanu kuli noqday halkaa markay taagan tahay intii magaranaysa dee dharka iyo waxaa iyo lanaga saaray ka waayay bambadii sheebkay sim wax muur ku jiro kale ayaan iskaa oon ogeyn qabashadan iyo riwaayadaha waxaanaan ogeyn ayaan iskaa deedna iyadu saa tahay saaxiibkay iyo halkaa isu hortaagan ina laga saarayo dharkii iyo wixii alaabtii laga saarayo ayaa anu markaa wax kaasan ujeeda caadsoo bax baan ujeeda halkaa caadsoo bax baan ujeeda halkaa caadsoo bax waxay xiga markaa xerooyin ari iyo lo iyo ge wax ku xiraysa inoo isdaba yaalyaal yaa wejigayaa ku beegan reemiga loo aagta ood weyiinna way ka dambaysiyaa oo muslay ah na waa laga dambaysiyaa oo dee ka celiya dhahuurta amba waraaba dulaaga ka celiya xoolaha na waa laga sii dambaysiyaa oo dee kulley ninka xoola dhaqtayba uu garanaya deednaanu sia u taagan oo dharkiia ay gu harsan yihiin dee nigas iyo ad waxba igu harsan ayaa mid baa quri halkaa dabadiis quri shubkiisa ayaa sidaa igu dhuftay dhufashadii ugu dhuftay iyo ciiritaan aan ciiray ayaa markaa meeshii isu beegnay halkaa horteed waxaa yaala markaa qorigiiba yaala qorigiiba yaala halkaa horteed qorigii laftiis ayaa yaala ciiritaan si awood daran weli baan u ciiray de ila nin diifaysan oo intaasoo maalmood dagaalamayay oo wuxuu cunay aanay jirin waad garanaysaa itaalka uu leeyahy ciirtaan iyo baraarug aan baraarugooyo de markaa igu soo noqotay ma garanaysaa xasay igu soo noqotay ayaa markaa isku eedarsabay waxaan sii qaatay markaa qorigii baan sii qaatay markaa orod iyo qaadid iyo jiidid aan musaska jiiro yaan isu darsan runtii dadku waxay odhan karaan ooda intaa leeg iyo xerooyinka iyo ciidan ka dambeeya oonan anu ogeyn oo dee ka dambeeyey maarata kolida maan la kulmay waxaasoo dhan siduu u wada jiidi karaa sidii aba qorigeen maaragtay u qaadan karaa laga qaaday mar labaad
وحبنا نمس ويدينيه لكن وحس بها أرهم معجزة وانا كان وش قيارة سوى حمار تطير وضي أوكلا يغط النظر جيدنا أنا قول قوضي أريو أنشيري تيكا وانشيري وانتصد حوالي انشيري وانقرنيه قوضي وقويني قوتين مها مركا وانشيري دو وعطي مدفع نبدو كراتي وهي النفطة وحول بحول مركا يدي ده نفطه وحول بيه بحول كدار ويدي لوليسة قوضي دبيني دو خدعي مركا سيتا بحريان خدعي قوضي دبيني دي خصاص باي تحقق طنبه إيا حقه هورا إيا جيسو بيجر صوت تدمن نبا سوك عاي واروان دعي قد اديان يلي بقران سايل دعي دون سوك عاي إسل الدقي قديب وحاك فكره إسل الدقي قديبا بل إنا نهتنا تشيري كرو خب كان إيا رصاص سن إيا وحن اللي بسور هديو إنا تشيري كرو إيا مسكاها يدي بسورا يجيب الله يركاني قاسك سوك عايك فريديس هذي كود عضي نسيب لكن هدين هاي كو بحيو هذو يسود داي وهي دينا لو بحيو وقرمسا هذو قولي لين بحيو وقرمسا نبت مركو يسوك عاي وام حيو جيز بحيو وام حيو يزوي ابا يا مكايسة قولي كاني ما اهم سرين ديقوري لسور ديقوري الله يقعضي وحن واب مقرمسا بل سوكي وحير ما في سوتشي هي رطة صغيرة يا سوي ذلك ساس ما كفري ما قرر هذا انت ما قرر ساك وفنا كفري وطو قرر ما قرر داعي تنهال كيو كسوك عاي يا المكا الشير إلا هاي رساس ابن مختين او تشكي واحد رساس مركا وما داعي عيدا كايجي مسكح دي بيسيوي ذي انا كوبا يرا هذا الحاجة عيدا انا كوبا يرا oo dhinaca jixiga in dib u noqdo way sii weydo cawdido kala maday noqdo toos ma la cararay markaa tayib markaa waxa weeye waxaan maaynaa in buu koow iyo laba meel waa suuya soo arbaxay raa ay muuqdo markaa xaga u cararay xaga dhahay la warray si xaga dambe deeyo geed yar mudu kul taasay wallaahi kala dawso inta walu gudee مكان إلا قياسي لح كيلومتر تضو كيلومتر من الواقع الرأي إيا ندنا غير لكم خير كاسي وحنا قاني بري أن يرى وأن كدوري مقالة حول الله ما شقيني أنا فسح عن كتشري أيام تقنع لك تدني ما كيرني كم بدا كان والله ما شنو يشو يو ما شو يوقتا لوكي أنقرني إلا كورتي ونصبح لأيو دار لوكي حاجة صغيرة يلو داري ولا إلا ومالي عن كبير لي مالا كم ذا النقطي جدنا لبني عيال السوق تاعي ما شهر يروي دعي سنة وحلا يدعى سنة يا بلا يدني لا هي ونوقف هاي يا لا هي وليش اللي يعني أبي لها ونجبت بادي ده شكو هاي بدت يوم كدعي سنة يا مرتا خير والبا ربا وقام خير والبا مدرسة سد خان من إيه مش هو تجي بعيوني بير بير بعيوني بير كنا نقول قانون ما كان السوء تاعي أيوة بتساعد سوى وذوي هي هنا هي من أدوس كا من الحال ما كان كاسة تاعي لا والله هنا كي يوضي من الفدية وأقول ماشي فدية في الدح ما هو رب نعم غير هي كل السوء تاعي بتساعد سوى كثير وغيره عبد لا مشارش ما حاجة دقيت يقول لك راسين هاي من هي من يسير هاي من هي من يسير هاي وخيرك أيانا هيبا قوة نسيب هذه يسيا بحيان تسعط النور دفع الله يسيب بحال لكي شكسية مركا تدخل ونو البكاء عبادة يقول لي خيرك إيا يميد با بري طولي لقوران دونا ورميك هذا بورا دقين هيا تاهمسي بحقولي ولا خيرك هم صعودا إما كلاو صعودا من هبل هبل اللي يرامانا هبل متشو غابا قول إساق يوسف روبل متشو غابا قول ويقول ها وشوغا سغيس روبن وشوغا يقول لك تقول لك يسد العين يقول يا رب والله يقول يا رب يسد يسمع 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 يسمع
inuu jihad galay iyo anigoo meelnaba i nuugeen dhalinyaro ardaya igu dhawis sal yuusuf roole markaa wuxuu yidhi wuu tooyday waa ku garanay wuu sheega inaaymid mid ahaa waan u sheegay runtii aad baan u hadalnay yadna wuu kaxeeyey guri buu geeyey anigu markaa guryaha waxaan isleeyahay dhinacna xiliga malaha waa ma garanaysaa waa lagudaba socdaa waa lagudaba socdaa ayaan markaa anu isleeyahay waxaan isleeyahay wallahi malaha waa lagudaba socdaa baan isleeyahay ninkayga weli maanisay adoo ninkii wuxuu siiyey indad uu joogo gebir uu joogaa inaad wareysataan naftii waa jecelahay oo aad aragtaan isaglintiisa isaaq yuusuf roble ninkaasi wuxuu dharkii uu siiyey macamuus shaar kabo iyo go ayuu siiyey waxaan ugu warrabay markaa inaan ahay nin baa yacmushtara oo awr sigaara waday oo jabuuti ka yimid ayaan markaas kugu sheegay ila waa balqaabdiday haddaa tidhahdo qoladii xagananahay deedna in qolaa fadhida oo ana garanin wax la xayiyin ay rasaas nagu fureen deedna dharkii iyo wixii ay oodiiga la hadhay macamis yaro xidhnaa iyo wixii ay oodiiga la hadhay ayaan isaga markaa ugu sheegay saa intaa markaan u sheegay waxaan weydiiyey dadka soo galay bal cidda ay yihiin iyo xagga ay ka socdaan ayaan weydiiyey isaaq yuusuf roble wuxuu igu yihi iyo odayaal galoolan joogay waxay igu yidhahdeen waa nimankii waddanka ka tallaabay iyo xabashiba wada socday bee oo dowladdii la dagaalamaysa halkaasa dadkeeni mariyay isaaq yuusuf roble waxa waa nin aan isku reernay wey kolka reernimo la yidhaah reer isku reer maalma haddana wuxuu aaminsanaa in xabashi waddankii soo meerartay dowlad la dagaalamayso ayuu aaminsanaa wadeedna waxay samaynayaan de gariirka aad maqlayseen iyo waxaasoo rabshay dhacaasi waxaas de waa nimankii waddankan ka tallaabay ee dowladda u shaqaynayay oo xabashi soo kaxaystay marka iyaga etoobiya kibaa la dagaalamaya markaa waa etoobiya iyo soomaaliya dagaalamay iyo meesha uga jeedaayo waxaanay ka ducaysanayaane markaa ay xoolaha u qaleenna waa kaa deedna ninkii waxaa ku wadhi halkeesa raayada geenaysa wuxuu igu yihi reeraha waa la weydiiyaa yaa xalay idiin soo hoyday xalay yaa gurigiina joogay ayaa caruurta la weydiiyaa ma beertaan ku geli waxaa ku dhacay welwel baa ku dhacay ma beertaan ku dhex seexiyaa gur baan kuu qaada ma halkanaa kalaan ku seexiyaa guri baan kuu oodaa ma waxba welwel baa ku dhacay waxaan ku wadhi maya anigu de ninkaan sigaarka daba joogaa sigaarka watay ugamaan shicin yaa sigaarka watay ayaan ahay anugu isaaqo beritolana inaan raadkii awrtii iyo bal halka lala maray iyo wixii halkay ku dambeeyeen aan raad guraan u baahanahay markaa buurtaasaba seexanaya ina mari baa markuu marad aduu raad baan cuni kari waa hilibkii wii lagu dhacday waa la siiyey laakiin maraqii baan cabbay waxoogay wixii kale waa la cuni kari waayey intiiba dadebax bay noqotay markaa qodaxda iyo qoriga jirkaaga ku jabsan ma qiyaasi kartid ima damqayaan oo ninku markuu hayo nolol markuu hayo amba wuxuu u og yahay ayuu maaragtay xiiseeya nolosha annagu waxa waxaan iska hay dad iska quustay nolosha ka quustay